بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدنا قدومي مدنا يالي مروين مركا كواد وحاندك السلام يا سلام تا اسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله أيام هذا ودم يوسف ناتي وحان سلام يا ونبقى دين يا قدوم كميل جار كا برلمان كا يحل بنا ذا قلاش وكيل ذا بيش عالم كا اسم ذا علم ذا مرت شرف تا شعب كبدلان bulshada rayidka ciidamada amaanka sugaya iyo warbaahinta qaybaha kala duwan oo door muhiim ah ku leh doorashadan waxaan doonayaa intaan qorshayga siyaasadeed ee 5 sano aanan gudagelin inaan wax yar CV-ga iyo nolosheyda aan idin ka sheekeyo magacayga waxa laa Cabdirashiid Yuus Jibriil dhashay 1976kii haasla ah caruur leh degan garowe waxbarashadeedii dugsiga hoose iyo dhexe إلا دوسي سرا وحان كسو قاتي قبل كتقدير سنده كونيس سقال بقولي أفر ستيتكي كونيس سقال بقولي سديري تدبي ستيتنكي وحان كباح دوسي سرا شيخ بشير كولاج كي عان كسو ميي أقونتا أرمستريشن كا غناعسي كا كونيس سقال بقول يلحي سقال شنكي كونيس سقال بقولي ستيري سقال شنكي وحان كباحي كولاج كي لها دو أوس بسنس كولاج أو كوي عالمك هذا أوس يوات كدير مك waxbarashadii jaamacad heerka koowaad September 98 June 2002 bachelor degree waxaan ku sameeyay business administration iyo maareynta iyo maamulka waxaan ka soo shaqeeyay xarunta degmada ee magaalada Aus oo aan 3 sano ahaa decision maker ama dadka go'aamiyayaasha ah oo aan 2000 oo family aan anigu maareyn jiray masuuliyadooda waxaan ahaa soo noqday ganacsade muddo badan ku soo jiray ganacsiga waxaan ka soo shaqeeyay 2004tii 2007tii community aan anigu markaa ka ahaa director ee magaalada Birmingham ee Ingiriiska hadaba waxaan gudagelayaa qorshayga mudane gudoomiye mudanayaal yar weyn sida wada ogsoonahay baarlamaanka Puntland waxa la ankumay 1989kii oo ay maanta ka soo wareegtay muddo 20 sano ay 5 bilooda muddadaas oo baarlamaanku uu soo maray marxalado kala duwan isla mar ahaantaana shaqo badan la soo qabtay balse wax badan oo loo baahnaa in la qabto laga gaabiyay oo dhimayeen mudane gudoomiye mudanayaal yar weyn waxaan halkan idin kula wadaagayaa qorshaha iyo hanaanka aan rabo in aan ku hoggaamiyo golaha wakiilada dawladda Puntland 5 sano ee soo socota hadii aad ii dooratan hadii aad laydmo waxaan hoggaamintaas ku saleyn doonaa dastuurka dawladda Puntland iyo xeerhoosaadka golaha waxaana ii qorsheysan inaan wax badan ka qabto horumarinta baarlamaanka iyo ilaalinta xasaanadda iyo maamuuska mudanayaasha anigoo ku dhaqmaya dastuurka Puntland dhowrayna diinta islaamka iyo shuruucda iyo xeerhoosaadka golaha isla mar ahaantaana kaashanaya mudanayaasha haddaba anigoo dhowraya dastuurka iyo qawaaniintiisa u dejisan Puntland waxaan idinka ballan qaadayaa inaan fulin doono barnaamijkaygan hoos ku taxan insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim kow yagleelida xarun cusub oo baarlamaanku yeesho mudanayaal yar weyn inkastoo oo golo hadda leeyahay xarun uu ku shaqeeyo si fiican loo habeeyay haddana waxaan muuqataa in goluhu u baahan yahay xarun weyn oo ka ballaarantan hadda goluhu ku shaqeeyo waxaan dadaal badan gelin doonaa sidii goluhu u yeelan lahaa xarun ballaaran oo harun ballaaran oo ku filan howlaha baaxadda leh si dhammaan gudiyada iyo howlwareennada u helaan xafiisyo agab ay ku shaqeeyaan haddaba mudanayaal yar weyn haddii aad siisaan codkiina waxaa ii qorsheysan haddii aan la idmo inaan ka bedelo golaha xaruntan uu maanta ku shaqeeyo laba kor u qaadida aqoon kororsiga baarlamaanka ee xagga qawaaniinta mudanayaal yar weyn si loo helo golo si hufan u guta howlihiisa dastuuriga waxaa muhiim ah in goluhu helo tababaro iyo aqoon kororsi ku aadan mas'uuliyadiisa waxaan markaas dadaal badan gelin doonaa in goluhu helo tababaro kor loogu qaado aqoontoodii iyo ogaalkooda kuwaas oo ka dhici doona dalka gudihiisa iyo dabadiisa mudanayaal si goluhu la jaan qaado arrimaha qaanuunka ee horyaala waxaan doonayaa in awoodda saaro inaan golaha u baadi goobo aqoon kororsi dhinaca sharciyada iyo qaanuunka ah waayo waa huraan in xubnuhu helaan ogaal iyo aqoon qaanuun oo ay ku shaqeeyaan kuna gutaan waajibaadkooda dastuuriga mudanayaal sidaan wada ogsoonahay howlwadeennada goluhu waa matoorka dhaqaajiyaha aan u socodka howlaha haddaba si loo helo howlwadeenno tayo leh waxaan dadaal badan gelin doonaa kobcinta aqoonta iyo daryeelka si gudiyada goluhu u helaan shaqaale xirfad sare leh oo gacan ka siiya howlahooda mudanayaal
golahan waa golihii ugu badnaa ee ay soo galaan dhalinyaro aqoon yahana ah. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan noqono gole ka duwan golayaashii ka horreeyey. Waxaan doonayaa in golaha ay ka muuqato xoogga, aqoonta iyo kartida waxaan baarsan yahay. Saddex, ilaalinta ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka. Puntland, mudanayaal, ilaalinta ku dhaqanka dastuurka iyo dhowridda diinta Islaamku waa waxa ugu horreeya aan doonayo inaan golahan ku hoggaamiyo. Aniga oo weliba kaashanaya waaya aragnimadiida, welibana hortiina ka ballan qaadaya inaan dib u bilaabi doono barnaamijkii dimuqraadiyadda Puntland ee hal cod hal qof. Afar, isku xirka gole iyo hoggaamin aragti cusub leh. Mudanayaal, isku xirka golaha iyo wada shaqaynta goluhu waxay xaqiijinaysaa keenida aragtiyo cusub. Sidaa daraaddeed waxaan la imaan doonaa himilooyin hoggaamineed aniga oo kaashanaya aqoontayda, kartidayda, waayo aragnimadayda siyaasadeed iyo tan mudanayaasha golaha. Haddii aad isiisaan codkiina inaad ii doorataan hoggaanka golaha. Shan, xoojinta wada shaqaynta matalaadda shacabka iyo golaha. Mudanayaal iyo marooyin, golaha wakiilada dowladda Puntland waxay wakiil u yihiin shacabka Puntland, waxayna wakiil uga yihiin inay shacabku helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, iyo inay xasilooni amni helaan. Mudanayaal iyo marooyin, si aan u gudanno waajibaadkeena dastuuriga ah, waxaan golaha ku hagi doonaa inay si mug leh uga soo baxaan mas-uuliyadda culus ee shacabku noo soo doortay. Sidaa daraaddeed, maadaama ay mudanayaal muhiim tahay in baarlamaanku wada shaqayn la yeesho shacabka, shacabkuna wuxuu ii leeyaa aniga ahmiyad gaara. Haddaba si aan hadafkeenna uga mardhalino, waxaan hirgelin doonaa isku xidhka gobolladii iyo degmooyinkii laga soo doortay xildhibaanada. Waana qorshaha aan doonayo inaan ku hoggaamiyo baarlamaanka cusub haddii aad isiisaan codkiina sharafta leh. Haddaba si aan u adkayno oo u dhowrno kalsoonida iyo in ay inoo hayaan shacabkiina soo doortay, waxaan la imaan doonaa siyaasad furfuran oo aan kaga warqabi doonno shacabkiina soo doortay, iyadoo weliba aan xoogga saari doonno ka warhaynta xuquuqda shacabka, sugudda amnigooda iyo tan xuduudaha Puntland. Mudanayaal, waxaa kale oo ahmiyad gaara ii leh dejinta qorshe siyaasadeed oo lagu hago adeegyada bulshada sida ka warqabka waxbarashada, caafimaadka, biyaha, naafada, agoomaha iyo ilaalinta danyarta iyo dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaan dadaal gelin doonaa in baarlamaanku xafiise ka furto gobollada si loogu dhowaado shacabka. Lix, xeer dejinta. Mudanayaal, maadaama ay xeer dejintu tahay mas-uuliyadda golaha wakiilada, waxaan xoogga saari doonaa in goluhu soo saaro xeerar tayo leh iyo in dib eegis lagu sameeyo xeerarka hadda jira ee u baahan in dib eegis lagu sameeyo iyadoo loo marayo sida dastuurku inafarayo. Arrimahaas oo dhan waxaan ku fulin doonaa in goluhu yeesho sharci yaqaano ku xeel dheer xeerarka, kuwaas oo golaha ka kaaliya dhinaca xeer dejinta iyo tayeynta hannaanka xeer dejineed. Waxaan dadaal badan ku bixin doonaa ilaalinta ku dhaqanka xeerarka golahu meel mariyo. Ba, dabagalka iyo la xisaabtanka barnaamijka xukuumadda. Mudanayaal, iyadoo laga ambaqaadayo waajibaadka dastuuriga ee ku cad qodobka 4 iyo 6 ee dastuurka Puntland iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda, waxaan dadaal badan gelin doonaa in golaha wakiilada Puntland si dhab ah u guto mas-uuliyadda dabagalka ee la xisaabtanka barnaamijyada xukuumadda, iyadoo guddiyada goluhu door muuqda ku yeelan doonaan isla markaana meesha ay ka maqnaan doonin mas-uuliyad wadareed ku aadan isdhaliilid, toosin, sixitaan iyo tala ku biiranta siyaasadda iyo barnaamijka waxqabadka xukuumadda. Toddoba, daryeelka mudanayaasha iyo dhowridda xasaanadda mudanayaasha. Ba, daryeelka kor u qaadidda iyo adeegga mushaaraadka golaha. Mudanayaal iyo mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, si loo helo golo si madax bannaan u guto waajibaadka sida dastuuriga ah, waxaa lagama maarmaan ah in mudanuhu helo gunno iyo daryeel joogta. Sidaas daraaddeed waxaan u hawlgeli doonaa in dib eegis lagu sameeyo gunnooyinka hadda jira iyo in la helo kuwa maqan. Sidoo kale waxaan ka hawlgeli doonaa in goluhu yeesho miisaaniyad ku filan hawl socodsiinta oo madax bannaan. Ta, dhowridda xasaanadda golaha. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanadu waa wakiilada shacabka Puntland. Markaa si ay u sahlanaato gudashadooda waajibaadkooda dastuuriga, waxaan dadaal badan gelin doonaa dhowridda xasaanadda mudanayaasha golaha wakiilada iyadoo dhowridda iyo ilaalinta xasaanadda xildhibaanada lagu baraarujinayo hay-adaha dowladda, ciidamada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Sideed, dowladda federaalka iyo faragelinta dastuurka Puntland, dastuurka Soomaaliya. Mudanayaal, sidaan wada ogsoonnahay waxaa dhacday marar badan in faragelin lagu sameeyo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah hanti ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay. Waxaan la imaan doonaa
la iman doona ka warhayn iyo qorshaad oo lagaga hortagi doono furfurka iyo wax ka bedelka lagu sameeyo dastuurka dhexda u ah umada Soomaaliyeed. Sidoo kale hadii uu codkiisa siiyo golahan sharafta badan, waxaan kale oo aan ballan qaadayaa in aan keeno qorshe aan kula xisaabtano baarlamaanka federaalka Soomaaliya si aan u helno saamiqaybsiga dhaqaale ee beesha caalamku ugu deeqo baarlamaanada Soomaaliya iyo saamiqaybsiga awoodeed ee hadda ay isku koobeen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Cabdirashiid waqtiga baa kaa dhacay oo raali ah. Mudane gudoomay, mudane yaal, waxaan si iyo mar weyn waxaan si sharaf leh oo qadarin leh idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan. Waa dhamaaday, waa dhamaaday. Next, yaa ku xigta?